horta salaamu calaykum dadka reer soomaaliya inay waayeen baa la mooda qaar arabay soo waxay ku leeyihin habar jecel xoolii bay cuntay haamaane anuna habar jeclaa in anugu habar jeclahay mayna ogeyn arab baanu ahaa wiilkaa yar waana baloogareeye haddaad doonaysaan facebooka soo dhigaya facekiisa waa edabdaradaas bal ka warama edabdaradaas socota ka warama habar jecel xoolaha ayay ku cunta oo arabka sheegaya absolute aad baan uga xumahay anugu habar jecel aan ahay naag reer burcaan aan ahay qabiila burco kuma rabo waxaan rabaa reer burco tulaaya reer burcaay anigu ay dhogiba fa qabiil qabiil anu qurbaawiyad baan ahay qurbaan ku koray qabiil ma aqaano anu waxaan leeyahay burcaay habaryoonis haddaan caayana cidigii xigtaa ma jirto oo sagaal bilood baan siday ilmahooda waana iyagaabaana anigu waxa weeye faamiliga habaryoonis baan ka mid ahay yuno de riisanka naag markii nin guursado de reerkooda may waa reerkay u dhaxday yonistan guys you know why because mrs gacayta ay qoran you understand arabe war wada wada eegasan inaa ku jiro facebook marka ka baxa facebook please hayso garaacinina ila naas igama jaqaysaane dhalinyaroy hayso garaacina dhalinyaroy war isku fiicannahay telefoonkayga dhaafa ama yo big mama waxayna sheegayaa inaad bixisaan $3 payday baad bixin kartaan haddaad daasada igu gurtaana waad samayn kartaan oo aan dhakhtarka ku dhisno kadumaimana kala qabanayo waana idi ku daminayaa dhalinyada reer somaliland waxay soo wacayan oo iyaga marka waxa weeye waan ka baxayaa iminka dee telefoon bay igu wareeriyeen ayada iyadu keentay dhalinyarada ah marka waxa weeye dhalinyaro aanu idi caayaya waxaan doonay idi ku samaynaya istabriin baa tiine $3 fucking idiga dahabshiil oo axsaan ahayd oo dadkiina wax loogu qabanayo oo daday raacayaan gabgaas waa gabadha ubaxaya gabdhina waa wadahadalay waxaan wada hadalay waa gabadh aada fiican waana ina kaygeyna adeerto isxaaqa gabdhi maanta dhato facebook ku jiray waana ila qorsheynayaan lacagtaas oo waan kula samaynaa bay tiri ubax waana reer burco ubaxan meel kale kama imal ubax waa reer burco way xanaaqi karaan dadku dowladdu way ka hor istaagi karaan waxay doonaan bay samayn karaan waxay ku nahay freedomka aynu qaadan marka waxa weeye waxaynii sheegaya walaalayaal anugu somalilandi baynu nahay laakiin gobolkeena burco ee dhakhtarkiisa uray dhakhtarka dowladeenu xaq inoogu leena inoo dhisto ka waalida laftigeeda le wax ku darsana wa xaq dowladda inoogu leena inoogu dhisto laakiin kaas waa afarta sane soo socda bari baa la dhisayaa saan warkeeda maqlay sumayn garan batroolkiina waa lanoqdayaa baa layidhi wadamo yurub inaa aqoonsigiini wayna ogolaadeen baa layidhi oo sweden holland copenhagen dadkaas dhan waxayaan diyaar ba unay somalilan la aqoonsado anyway I eat my breakfast now and I don't have time I have to ration waa ordayaa marka waxaan idin sheegaya walaalayaal $3 ka bal at least dakhtar kalta bal inagu wala samaysano waxay nagu kacayaa lacag gaadha 40,000 60,000 waxay gaadha adugu sanad bay $3 lacag maaha one year bay qaadan 2 years bay qaadan intaan urureyno waxaan rabaa dadka somalilan ee jooga dabadaha lacagta anu gacanteeda kuma qaadayo inaad ila qaadaan anu dadka gudaha jooga aamini mayno laakiin dadka dabadaa jooga dewadabishaar baa ka baxa gudihii laakiin dadka dabadaa jooga anuguna australia kasoo duulayaa lacagtana dahabshiil bay ku jiraysaa isku waqti baanu tegaynaa isku dayd baanu baxaynaa isku maalin baanu dhisaynaa daacaddu anigu waxba uguma baahnay marka $3 walaal kafeel ku cabna $3 bera life bay unoqonaysa dadkeena tv u dhigno meelay ku ciyaaraan basketballka meelay ku ciyaaraan dadka waalani ee xanuunsanaya maskaxdoodana soo celinayna dad waalan inaa ku yidhahdo ma waa xaaraan maskaxdoodana soo celinayna meel swimbool yar u leh meel adigu entertainment ay ku samaystaan baynu samaynaynaa lacagtaad nimanka inanta xanuunsanaysa gabadha xanuunsanaysa iyo inanka xanuunsanaya baynu samaynaynaa inthe future tina dowladda waxayna ku qasbeena inay samayso dhakhtarka iskuulka disabilityga caruurta ama indhacla ama curyaanka ama maskaxda laga hayo ee disabilityga sida inakeena maalinta rato hooyadiisa sanad ku xidhaya reer hargeysa adigu reer gabiile hooyadaa waxa odhanla inankaaga ka fursi silada baabuurta geemka lagu ciyaaro u keen bugaagta yareera geemka ciyaaladu maarata wax ku qorqoraan ee sawirada ku jiraan ee kartanada ku sawiran yihin u keen hooyada waxaa ku odhanaa inankaaga silsilada ka fur waa oktistide xanuun kale ma hayo waxa haya inankaaga ma hadlayo
وحوي واوكتستد مركا هناك قراحي دادتك لدى شعبك مقالي واوكتستد مسكح هذا أيو وحوي هل تروح لقيمة المسمرة لكن أبيوس بتقصة ما سهو يلاسي الما هاقوة تسيد الشيء لوك تلا كفر ما قولا قبدا رير قبيلي إنا كاقا لوك تكفر بابور تريرا لوك عيارة فراب بدن يجيوك عيارة لوك عياران التيفي رسمة وجيموك عيارة إنا كاقو إنا كاقا إنتا سنبع عثمات كيسو وشرتا اسكول لو باهي سبيشلا أو سفي عنو سبيشلا وكراسير لردقو ولانشكو دي كعنيان oo ay leeyihiin maaratay kuntiin message launch lagu sameeyay carruurta ee waa free looga dhigo iyo message gabadhaas hayso wacanina leeyahay klabi gabadh haday ka qaway marba inaan cid la hadlo cid ka qabto please line ka soo gelina uguma tagelin wal ordaya waa ordaya traffic kala ku ordaya marka wax weey gabadhaas waree inakeeda silsilada ka furtaa ay gacanta ka adiga kaga xidhay iyo qolka ciladaan waa ka saartaa game buu baahay inuu ciyaaro وأنا أقول إن شاء الله هداني ما ده حبدي رجينا إنك يروكين يا صوت ماشي شو ما قال لكن قبيلة وأنا من دورة الما هي رستند كفرنا قبل أسبوعين إنك رستند كفرتا وحب هاي بوجا وأخرستو وحب هاي جيم وعياره وحب هاي بابو تيرين أنت لعليه جا جابنا جرير وحب هاي بابو تلو عياره مسكحة إنك هو أوكتست ده ما ولا هو أوكتست وعرورته أوكتست كا والو أوكتست كا إير كده واسمار هدي وحلا بروسيف وحلا برو marka xawey ana inaan ogtistida dhalay marka waanu yihiin wanaagsanado imi kuwa nifi aanu caafimaad qaba qorta ka hadla weeyaan waanu shaqeystaa marka xawey marka ogtistiga wasaad u ka baaday sabta marku yara 6 sano 7 sano hadlin marka saasi gaaladu yiraahdeen waa ogtistida 7 sano hadlin marka hadda uu ideeyni weyn weeyaan laakiin 8 sano ku hadlay marka gaaladu xoreey waa ogtistida qofka uu dhaqso hadli waayo kale marka xawey gabadhiya ila kaaga وأنا وقت ما لقتها كي موفين جاي تري تايم بسيء إله بمبرية إله بيجهد السيء حتى لو شقية وانو شقية وشنيريا صبغنا هو ودوي كأجا ويانا كشقية مرجع هو حتى اللي ما عاجل لكن أبيوس كسر حديد وبركو حديد ده مسك حد ما تقول دامس كسيسا مرجع مسك حد سمح كوب بكسر عادي بس يدي ليه مرجع دقية حمس السرد ده لك كفر عروه يا السرد يعني وحدين ايوه ما حنوصل يا اما مثل الكا اما ما عرفت كل شيء حنوكن نهري كامل ما ذا وحب باهين سبيشال سكول يبسس قوني يلقوا قاضو يعيالها بقص قيادة بدل ما تشعلا عيالها بدل ما تشعلا مركب وحب باهين وحيري تذكر الساعة صلاحان بتعيلين بس كحد لك بيبي ويان الا سودا ويان ربان مركب ولا له انا كاعد سلطة كفر يعني كعبد يفهم هذا بس يدي لي انت سلطة بس سلطة حدا والسلام عليكم أنا إلهي بيجي هذا السيرة كيجي تدوس أنا لو يحضن thank you score هذا بابور بو وتعوش قستا إلهي من قعبه ورجع بقص وقت ما كقعد تين وحضو صار له اللي هاللي وهذا البدن أنا ملين جاي وهذا كيف كان مفهمتين برجع وعي وحول بحق إلهي كتب هذا برجع ولا على يال special school بدو بهين عرورين لما قالوا والبين special school قال الصو ودي school هنا حياة كيف وش حلا أنا هين iskuul deer le oo ciyaarku aanay dibadda uga bixi karin basketball ay ku ciyaar karaan ee maxay iskuul qurux badan nashqada yar loogu dhajiyay darbiyada loogu sawiro oo de wixii maartay caruurta ah marka de aqli ku shaqeeyay reer Soomaaliland toog iyo kalkaal bayna helay wa salaamu alaykum ama jacalada miska da I don't care